السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دورنا أحسن الاستيال هالكاني وربحين تراديو كرو وكسروا هذا برهامج كدور نمو رأي قددوينها وطبعات كبا أفر جراكا مغشان راديو كرو ودن كلا هذا شمو جد فيم اسديتن يستقال لبي عشان وكم يقارن كرو وينا واحي قدا waxay leegistiyaha allah maanta barnaamijka hadii allah uu dhalo oo qaraado waxaan ku qorfayn doonaa oo aan ku soo qaadan doonaa isla markaana raayiga dhigaystayaasha raadiyo garow aanu ku faranqayn doonaa ama aanu ku eegi doonaa hawlgalka banaynta dhulka dawladda iyo burburinta dhismayaasha ka dhisan qaar ka mid ah wadooyinka magaalada garow gaar ahaan wadada weyn ee laamiga ah ee dawladdu ku wado iyo aragtida dadweynaha ee ku aadan hawlgalkaasi lagu banaynayo dhulka dadweynaha ama dhulka dadka u dhexeeya oo dad gaara ay siyaabo kala duwan kadib burburka dawladda dhexe ee Soomaaliya u haysteen oo ganacsi kala duwan ugu lahaayeen. Haddaba dhegaystay sida uu aragtaa in dhulkii danta guud dib loogu soo celiyo gacanta dawladda islamarkaana ee dadku ay mar kale u sinaadaan maadaama horey ay dad gaara gacanta ugu hayeen. Qodobkaas ayaan ku falanqayn doonaa islamarkaana dhegaystayaasha raadiyo garow ay raayigooda kaga dhiiban karaan barnaamijka maanta. dowladdan waxaan ugu baaqayaa in ay dadka guryaha ay sii siman ay u wadagto inay guryina dhaafin guryina ay iska jirin dhulka dowladdu ay leedahay oo bixida magaalada ay isku ka wada yeesho oo wada jimiso siday dowladdu ay caasimad u yeelato ila aada shacabka ay kujisaani oo dee waxa wad isku wada maraanin laakiin waxaa dareemayaa dad qaybtiisa intaco laga marayo dad gaara la bi bartilmaamsanayo arrintaas ma fiicna dad badan baa guryaha degan guryo ay sisiiyeen oo dowladdii lahayd oo ay sisiiyeen oo u qabaanin hantidooda inay tahay in guryaha iskatilaaba laga qaado oo dowladdu ay keento muuqasho cad inta guryaha ay dowladdu leedahay oo laamiga bilicda magaalada aan samaysay oo qarisay waa inay isku tilaabo ka qaado waa tahay dadweynaha maxaa iyaga ugu baaqaysaa dadweynaha waxaan leeyahay tilaabada dowladdu qaadayso waa in lasoo dhaweeyo oo ay ka shaqeeyaanin amniga magaalada ay ka shaqeeyaanin oo isku meel uga soo jeestaanin oo cidda khaldan ay dowladda u sheegaanin ay soo gudbiyaanin oo waxa weeye ay la yimaadaan muuqasho cad shacabku waxa loo danaynayo waxa weeye intaas waxa weeye amniga loo sugayo hadda booliisku waa habeenkii ma seexdaanin habeenkii dhan waa wareegayaanin yaa loo shaqeynayaa waxa loo shaqeynaya waa sax shacabka wax loo shaqeynaya nabadgelyadooda laga shaqeynayo danahooda laga shaqeynayo marka aada ha loo soo dhaweeyo hawlu waxa leeyahay tallaabada ay dowladdu qaadayso aada ha loo soo dhaweeyo dowladdan waxaa laga reebaa muuqifkeeda cad inay dhulka isku tallaabo ka qaado aada waa mahadsan tahay halo halo assalaamu calaykum waa magacaaga xafadana soo caaso waa tahay soo soo dhow aragtidaada barnaamijka maanta dhismayaasha dalka oo gaar ahaan garow ku yaala oo dhismayaasha dowladdii horaa oo hadda burburinta lagu bilaabay arrintaas aad baan u faraxsanahay waana soo dhoweyneynaa sida ay dowladda bilaan khaasana dowladda hoose ay maaragtaa magaalada ilaa saarayso ila markaana maaragta gurihii dowladda hore adrestation adrada u diliyo maaragta magaalada dilxumada ku haya
labada laga qaadaya wadada weynna waa faraxsanahay. Waxaan is leenahay anaga dowladdoos waa inay sii wadaa inta guri dowladda leedahay iyo qofka cali ku jiro inay hawlgalada sii wadaan, khaas ahaana meesha la yihaha farxadda oo meesha guryaha ku duubadana baa dowladda hore ay lahayd. Haddana ayna guta tisaaba ay kariseen weliba guryo foosan, haddaba ay farxaddu tahay meesha maaragtaa muraayada magaalada caasimada ee garowa ay tahay in dhammaanba waxa balbaloona iyo waxa guryaha maalka gaagaabana oo guryaha dowladda horkareysan la dooyay cagta la mariyo shacabka reer galbeed. Waxaa lagu daaqayaa inay soo dhaweeyaan in hawlgalkaas maragtaa ay dowladdu wado ay gacan ku siiyaan inaan dowladda maragtaa laga hor imaano maragtaa lacal qalabayn. Aad baan ugu faraxsanay marka talaabada geesinimada waa isla qaaday oo marka isku dayay niman maragtaa maleeshiya ayaa lasoo abaabulay ay dabayn inay isku day iska hortaagaan ina dowladda hawlgalka jaasiyo dee sintay jini. Aad baan ugu buwaadinay nama garabta. Adoo mahadsan tahays. Halo. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam waraxma. Waxa laga dhawaan malaynaya dowladda gudniinka ay ka wado hadda garowga iyo hadda dabcan barxadda oo keliya ma ahan sida dowladdu sheegtay meelo badan oo dhismayaal dadweynuhu dhan ka dhexeeyo oo dowladda dhexe ay lahayd in dhismayaashaasi lagu beegsanayo oo dib dowladda gacanteeda loogu soo celinayo. Aragtidaada? Soo dhaweynaya aad iyo aad baan isku dhaweynaya in dhulkii dowladda soomaaliya ay lahayd oo shacabku ka caadaysteen inay guryaha iyagu leeyihiin ay iska dhisteen guryahi laga dhistay halqayo laga dhistay. Waxaan ku dabaalinayaa dowladda Puntland in ay gacan dara ku qabato dhammaantoodna iyadoo aan waato yeelin aan ninnana uga tegin ninnana aan guriga ka bilin. Dad kasta cadaalad ah oo sinaana in guryaha dowladda iyo dhulka dowladda looga kiciyo ayaan soo dhaweynayaa. Marka shacabka reer Puntland waa inay u hoggaansana dowladooda dadkooda halkooda waa inay u hoggaansana. Waxa weeye guryaha dowladda oo dadka shacabka ay degan yihiin dad badan baa wax kura kadigood madaxan kadood weyla weeye ilmaha uurka ku jira baa wax kura maahan qofka degana guriga ka dhistay inuu isagu leeyahay inuu dadka ku garaafeeyo maaha, inuu dadka ku laayo maaha. Waa ciid ilaahay, ciidan waa ciid ilaahay, calaamad dowladeed baa ku dhacday. Waa inay waxa weeye dowladda ay u hoggaansanaan oo la shaqeeyaan, laakiin haddii ay dowladda isku soo taagaan ay waxba keeni maayaan leenahay. Marka dabcan in qof dhul dadka oo dhan ka dhexeeya oo muddo 30 sano ku dhow ku ganacsanayay maanta haddii loo baahday oo layidhi ka guurna uu isku adkeeyo oo lagaba yaabo inuu xitaa qori soo qaato si uu booskaasi u difaacdo, marka maxay ka dhigan tahay midaasi shacabku maysan ku ahayn sharaf dhexyada caasimada la joogo? Waxaa weeye dadka xoola dhaqatada ninka reer baadiyaha haddii uu hashiska maal u bixiyo ninka uu maalka u siiyo haddii uu laba dahood maalo teeda labaad lagama furfuri karo oo waxaa moodaa inuu isagu leeyahay ashu maalka loo siiyo inaysan ahayn baad moodaa gelisa ka dhalata isaga u leeyahay. Marka waxa weeye dee soomaalidu waa inda ku garaabi. Marka hadduu dul dadweyne uu istiraado adiga alahe ku dagaalan oo wax ku la hadda isaguna cawaaqib isagu la kulmayaa dhulkanasho baa looga fujinayaa awlad dowladeed baa looga fujinayaa. Marka difiraatada madaxweynaha Puntland waa in laga hoggaansamo sida ay tahaana waxa weeye ay uga aruursadaanin dadka calaamaduhu ay ku dhaceen guryahooda haddeer calaamadaha degdega ay ku dhaceen waa inay si degdega calaamtooda uga aruursadaan oo sharaf leh iyadoo aan isku soo taagtaan. Adoo mahadsan tahay waa tahdegeystayaal barnaamijku rayiga dadweynaha ee warbaahinta raadiyo garoowe mujada fm 89.9 dhegeystayaasha doonaya inay raayigooda ka dhiibtaan ama aragtidooda ay ka dhiibtaan 8462 8462 8462 8462 ayay nagala soo xiriiri karaan oo aragtidooda ay kaga dhiiban karaan isla markaana barnaamijka ay kaga qayb qaadan karaan. Waxaana barnaamijka maanta ku eegaynaa aragtida dadweynaha ee ku aadan dhismayaasha dowladda ee haatan ee burburinta lagu bilaabay dhismayaasha dadka gaarka uga dhisan isla markaana gacanta dowladda loogu soo celinayo. Dhegeystaha xiga, halo, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullah. Walaal magacay xafada naga soo cayso? Waa taa Cumar soo dhow aragtidaada barnaamijka iyo qodobka looga hadlayo. Waa isku dhaweyn yaa ubalka dowladdu wado hasaa haatee dad waxa weeye shacabka waxaa dad waxaa jira ay siin dowladda waagu xasilay eshaa si dowlad marka u baahan waa inay u samaysaa macnaha
dabcan olaha kan wuxuu soo bilowday oo la shaaciyey bishii hadda dhamaadka ah hadda dhamaadkeedana ku jirno 12-12 bari ugu horreeyay marka muddo dhowr 12 bari maysan ahayn waqti ku filan oo dadkaasi ay isku diyaariyaan ciidankii muusan imaanayn haddii qofkii meeshii dadka ka dhexaysay isagoo degan oo muddo ku intifaacsanayay maanta markii loo baahday intuu si kale wax u maarayn lahaa xitaa ama udhihi lahaa si kale wax laygu maareeyo isagoo hadduu ciidan kale wato oo dad hubaysan ay u joogaan miyaysan khasab ahayn ciidan la keeno qofku xaq ma leeyahay marka meelu dadka ula siman yahay isagu inuu ku dagaalamo meelu dadka ula siman yahay inuu ku dagaalamo qofku xaq ma leeyahay aad baa mahadsantahay waxta ay dhegeystayaal barnaamijku waa rahayga dadweynaha ee warbaahinta radio grow halo salaamu calaykum salaam waraxma marka arintaasi wuxuu arin aada iyo aada muhiim u ah oo aada iyo aada loogu baahan yahay dowladda waa ku mahadsan tahay dadweyne horeyga ku taageera oo aada buu muhiim u tahay sababtoo ah waxa weeye ka jirta dhulkan dhul dowladood weeye meel walba uu ku yaalo puntland iyo soomaaliya oo dhulka noocaasa marka qofku haddii uu maaragtay loo daayay oo uusaa isticmaalay oo aan horay loola qabin ama uu isagu iska khasbaray inuu iska degnaado waxa weeye arrintaasi waa arrinta keenta orba in lagu dhawo oo aan waxba laga keenin inuu ku dhintana maaha inuu cid ku jirana maaha waxay ahayd maanta in uu yidhaahdo oo waxa weeye intaas isagaa lacag isu baahan ba wixii horaba waxiy wax nooliy wax soo socda inta waxbay ku leeyi marka waxa ummada noocaas uga dhexeeya oo dunta guud ah maanta waxaanu ka warkaynaa hadda magaalada garoowe iyo inta lamidaba inuu qofku isagu guri leeyahay la dulinayo oo isagu raalli ka yahay si wado loo mariyo waa mid isagu leeyahay oo booskiisa lahaa diyaar u yahay inuu wado la mariyo oo la duliyo in marka mid uu madaleedahay oo soddon sana awal uu kusoo ganacsanayo maanta dadku ay saa isugu dhashiyaan horta waa ayaan daro weye marka dadkana waxaan leenahay maaragtay arrintaasa laga waantoodo dowladdana waxaan leenahay marka horen ogeysisan siiyo si cadaalad oo qof walba uu cadaalad dareemayo oo aan meel nala dhaafayna ololaha loo qaado haddii barnaamijka la galana waa in macnaha arrintaa la wada ee hadda aan la joojin si toosa loo wado oo qof walba dareemo waxaana inay marka danti ummadda tahay laakiin haddii dumarkii la jooga oo meel harda inta oyo ordo haddana laga tago wixii la ogtahay waa inta kale wasasiisiina marka ilaahay ha looga daro dhulka haddii uu yahay dhul dowladi leedahay oo ku magacaaba waanu ka warkaynaa meel walba oo dowladdii soomaaliya ay ka tagtay oo ay ummadda soomaliya
كسوين شفتي دول بالارم أكو هرية أو معناها الناس الله يطلع جلالي سلام حتى يقولك ودون هو تلوين جري ما أحيانا وحلا وين تلا كلين وبات بالارم يشوا من الناس وما صفوا ما معناها اللي جف إذا استوى عن إذا تكلا جحري وحاسس إنه هذي ما كلوا أكو سرعي دول لأن لو يقول حسيب ما أنت متشوف إن حلا يجوا حلا ينزلوا تجمع جمع نوع عاجز بكا أنا بفكر كاسان قراء وحلا جسنا الله جسنا اللي هو حاسدي أنا أدوما أنت أنا أدوما أنت وخيرنا رأي جاي في الجبل كإبراهيم كا راديو جروي رأي قدويرها قيمي دفع إبراهيم كا يهوجل كيرنا حتى نبي كا يفرسم ذي سحافي وإبراهيم كا يفرسمين يعدي بكل عبر. عارف تكتيهم قحن كينو غالي قحن كينو غالي بدون الكرواي عارف تكتيهم قحن كينو غالي قحن كينو غالي پر پارتیو پوری سمو پرواقائی دوری لو بھی دوائی دوری لو بھی دوائی اونی کی پر پارتیو پوری سمو پرواقائی دوری لو بھی دوائی دوری لو بھی دوائی waa tahay degsiyaal warbaahinta radio gurwa ayaa naga maqlaysaan oo idin kala hadashay muujinta telefoon 89.5 barnaamijka raayiga dadweynaha ayaa degsanaysaan oo todobaadkii afar jir ka maqashaan radio gurwa waxaan maanta ku faaqidaynaa hawlgalka banaynta dhulka dawladda ee magaalada garoowe oo si rasmi ah garoowe uga biroway maalmadii shalay ahayd isla markaana maalintii labaad lagu burburinayo dhismayaasha laga dhisay dhulka dawladda oo haatanba qayb ka mid ah lagu soo guuleystay halka qayb kale ay xareen aragtida dawladeed dhegeystayaasha radio growe ayaana hubna jirnaa idona dhegeystayaasha barnaamijka soo qayb qaatay talooyin iyo sidoo kale aragtiyo kala duwan ay ku biiriyeen dhegeystayaasha xiga ayaan eegi doonaa state number 6 ee dhegeystayaasha barnaamijka soo qayb qaadan karaan iyagoona wixii aragti iyo tura halkaasi noogu soo aadin kara oo doonaya in idinka codka uga qaataan. Hello. Assalaamu alaykum. Aayay walaal ma yahay xafada naga soo xirtay? Kooy baa go'an ka gaasay magacaygu Cabdi Cali Xuseen ku soo dhaw raayi dadweynaha radio garow aragtidaada maanta. Waa ku dhigay walaalkay maanta waxaan horan lahaa dawladda inay dadku u sameysaa meelo ay iyagu ay degan meesho ay ku bedeshaan. Ma aha dadka in meesho hore ay ku bariseenayeen iyagoo dadkan waxba aan haysan oo yaasi maalmoon Marku,
cagaarman isutani galootaay ilguhu cagaarman isutani galootaay jedki jacaykaay kurinaba qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka rayiga dadweynaha ayaa la soo gaareen war goor uu soo gabagabayn doonaa hase ahaatee dhegeystayaasha haray aragtidooda ayaan kusii guda jirayna aba aanu sii eegi doonaa taliska qeybta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada waxay dhawaan sheegeen hawlgalkan looga dalinayahay sidii gacanta dowladda loogu soo celinaha dhulka dowladda shacabka gacanta ugu jira iyo sidoo kale soo celinta bilicda magaalada oo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda hoose ee degmada garowa ku hawlanayd. Halo, alaykum salaam waraxma. Magacaygu Saciid weye, xaafadan Hodan weye. Waayahay, kusoo dhawo barnaamijka. Aad iyo aad waa dhowahay. Waxaa laga hadlaya barnaamijka imika dhulka dowladdu leedahay. Si wanaagsan. Ano waxaan qabaa fakirkayga markaan ka hadlo, waxaan qabaa dhul dowladda leedahay intaa ka la daayo ma qabo. Dad waa ku maasan tahay, waan ku garab taaganahay, waana u hambalyeynayaa. waxaan leenahay dhulka dowladdu shacabkana waxaan ku atalnahay dhulka dowladdu leedahay agoomaa wax ku leh dadilkamaa wax kuleh yatiin baa wax ku leh haddaa islaamtiyo sugataan dhulka dowladda ka guura yatiin wax ku leh fikradda kale waxa wey qofka bini aadanka wuxuu ku shaqaysanayo wuxuu rabaa inuu sadaqo kala baxo xajka ku aado wixiisa dhiir xalaal keeno haddaa ku shaqaysanaysid meel yatiin wax ku leh oo agoon wax ku leh oo mar ilaahay oo dhan xuriyaan iyo indhoor wax ku leeyay waxaa la sii xalaal kuu noqday xajkana uu aadi ka dhex ila wixi leedahid marka waxaan qabaa dadkaas waxaan kula talinayaa dhulka dowladdu ay leedahay inay baneeyaan oo ilaah inta ka baq baneeyaan dowladdana waxaan kula talinayaa madaxweynuhu ku maasan yahay iyo dowladda xukuumadu dhulka dowladda inay taaka inaysan dayn taako dhulka dowladda ay gacanta ku socosho waa tahay marka haddii dhulkii dabcan intaasoo qof aa sheegtay ay wax ku leeyihiin iyo kuwo kale oo hadda carab ku dhufanba qofkii inuu ku doodo dhaho qutuliyan baan kala soo baxayay ama si gaaraan ugu shaqaysan jiray ama nolosheeda ku xoreyd markaa sidaba noqon kadhaa walaahi waxaan ka waafaqaa waxaan ka waafaqaa qof baa qof soddon sano meel ku shaqaysanay uusan lahayn waxaan de qofku marka aan deganahay dimeel aan lahayn waxaan kusii shaqaysan kara waa wax yaroo kooban mota mudaalo waan ka dhadkiga booda ilaa haddaan ku yaalo soddon sana ku shaqaysanaya marka dowladdu soo baatana hub iyo qoryaan doonaya ani fikraddaas waxay muuqataa fikradan soo dhaweyno waqaldambeiloo muuqata qofka binaadanka ah waxaan jeclahay wixii dowladdu leh dowlad baale adugu haddaad rabtay si kale umacnayso haddaad rabtay anu kama wado ee dhul dowlada leedahay waa la iibsan karaa qofkii iibsadooda waraaqo iyo sharciyo haysto iyo wiisaysa waa meeshiisa lakin qof aan dhulkii dowladda iibinoo waxba aan ku dhirsano inuu iska degana halkaa iskaa dhowna marka dowladdu u baahato qoryihii soo guraay walahi waa dhibaato mushkilad baan u arkaa lakin waxaan dad kula talinayaa in dhulka dowladda la baneeyo meel kasta ay tahay oo iska la xishoodo aad baa umahadsantaha waxay umahadcelinayna ka qaybgalka ee barnaamijka aad iyo aad aad baa umahadsan tahay waa tahay dhegeystayaal warbaahinta radio garowa ayaa naga maqlaysaan ra-yiga dadweynaha ayaana dhegeysanaysaan oo qeybihii ugu dambeeyey haatan lasoo gaaray dhegeystayaashana waxay kaga qeybgelayaan dhanka iyo khadadka telefoonka iyagoo aragtidooda ka dhibanaya qodobka barnaamijka maanta aanu ku hadlayno ee baneynta dhulka dowladda. Halo, waalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga iyo xaafadda naga soo wacayso? Magacaaga walaalo waa jaan, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Labaan. Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka aragtidaada. Waa dhowahay saaxiib wareer aad iyo guriga horta waan islaamayaa. Marka labaad, barnaamijka waxaan kusoo dhawayaa anu malaynayaa soo celinta dhulka dowladdu leedahay. Si wanaagsan oo dadka shacabka gacanta ugu jira. Aad iyo aad. Waan soo dhawaynayaa saaxiib gacan iyo soo celinta dhulkaas lagu wado. Waxaana shacabka ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dowladdan la shaqeeyaanin. Dhulka dowladdu ay leedahay oo dadweynaha Soomaaliyeed leeyihiin oo umadda ka dhexaysana. siyaadka degan oo ku ganacsanaya waxaan usoo jeedinayaa inay maxaan ku dhahdaa xushmeeyaanin dowladdooda inay ilaahay ka yaabaan oo ay iskaga guuraanina dadan waxaan ugu baaqayaa inay maxaan ku dhahdaa meesha maxaan ku dhahdaa ciidamadood maaragtay inaysan dulgeyn meel macnaha ragga ay ku ubaysan yihiin oo ku dagaalamayaan inaa ragga la isku goysiga shalay ka dhacday oo kaleeto maxaan ku dhahdaa maskax kale loo adeegsado oo maxaan ku dhahdaa dee in qorowatada in qorowatala orbi mugta waxa ka dhacaya waa la garan karaa mooyi
Kurina bad kalai, kurina pasha deida.